jghaaawaxaan aad aribin waxay muuqata waxgaradkii soomaalida noocay rabaanba dalkii waa daawanayaan qoladii horjoogayaasha ahayd oo xasan sheikhna ugu madax buuran yahay waxaan u malay ninkii ugu dambeeyey oo ayaga xilka loo magacaabay inuu ahaa ninka la yiraahdo magiciisa ninka la yiraahdo muxuu ahaa firdhiya oo sc khaat baa ugu dambeeyey maamul goboleedyadi intuu xaaskii maxamuud joogay uu sameeyey xaaskii maxamuud laga bilaabo ee c c khatuun firdhi intaas madaxyo buurbuurada ah oo yidhaahda soomaalidan xukunaa dalkii waxay ku wadaan ceel dheer bay ku sii ridayaan dadkii waxgaradka ahaana waa aamusan yihiin oo waa daawanayaan dalkii bad iyo hawo iyo biri intaba shisheeye cadaan iyo reer galbeed ay madax u yihiin carabna dalaal ka tahay afrikaana ugu hooseeyo ayaa raba inay qaataan shacabkii soomaaliyeed si toosa iyo si dadban baa loo gumaadayaa dhaqaalihii si toosa iyo si dadban ayaa loo burburinayaa amnigii si toosa iyo si dadban baa loo burburinayaa diinta islaamka si toosan iyo si leexsan oo dadban ayaa loo burburinaya قال تعالى وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين إلى أي وعي النبي الله نبي إبراهيم أي يا إلهي الشقاء الدري wuxuu yiri intaas oo hawl soo qabo ibraahim waa ni ibraahim weye qof caadiya lagama hadlayo lagama hadlayo hor jooga soomaaliya lagama hadlayo hor jooga carab ah lagama hadlayo uo jooga labaatan laba waa laga hadlay nebi ibraahim ayaa ilaahay wuxuu ku yidri shaqadaas ibraahimu ka soo baxay nebi ibraahimna waa ka soo baxay ilaahay wuxuu ku abaalmuriyey inuu iimaan uga dhigay bini'aadankao dhan wixii nebi aadan dhalay oo dhan inuu imaam u yahay baa ilahay ku abaalmariyay waxaa la rabaa qofka haddii shaqo ay dadku u doortaan oo loo diro inuu shaqadii ka soo baxo hadduu kasoo bixi waayo inuu soo noqdonaa shaqadii waa qaban waaye ha layga wareejiyo qof kale aloo dhiibo ama halayla qabto wax iga qariban aniga keli ma wadi kara halayla toosiyo madaxyo burta soomaalida lagama hayo لكن عبر بك سريراً كيه الله أنا أحب إليه ذاتك أنا أوفع أنا هل ليس عبيو هل لي أمانو هل بومبونيو <applause> قال تعالى وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمة فأتمهن قال إني جعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين caruurtaydana ibrahim wuuu ku yiri ilaah iimaanma iiga dhig ayagana aniga ila mida madau ka wada inay dhaxlaan oo nibanima ga dhaxlaano sideeda ay dadka aduunka biniaadamka ilaad abuurata ina madaxu noqdaan iga dhig macnaa dad muminiin ah oo sideedoo kale ah oo hogaamiyaala ilaahay waxaa layiri labu u kala qeybiyey ibraahim farciisa ilaahay wuxuu yii qofkii sidaada meeshaa ku toosan tahay iyo iimaanka ku toosa oo aniga rumeeyaha adigana ku raaca iyo diintaada oo toosnaada waa hagaag waa siinaya laakiin kii igu caasiyooba oo gaalooba oo i shariib yeela oo warkaygii diida adigana kaa lexda kaas ma gaarsiinayo darajada aan ku gaarsii imana kaama siina iman waaloodiida mkacaruurtilabaaloo kala qaybiyey wi rabiyo neb rahim raacana oo muslim noqda toosan oo mumin noqdana waa la siin nebi iyo mataqaan rasuul iyo wax alla wixii kale oo mataqaa wanaagsan qof saalaxa iyo waa laga dhigin laakiin mar hadduu ilahay ka so horjeesoo gaal noqdo ibraahim ha dhalo asaga ilaahay xaggiisa wax iimaan ah oo iyo wax islaamnimaa lama siinayo intaa waa iimaankii iyo islaamkii iyo diinta islaamka booskay joogto waka maxay rabtaa in la shaqaysta rabtaa ma ahan abtirsiyo lagu heli maayo ونبي رحيم بعد عليه أنا رحيم بعد على نبي رحيم مؤمن يم يمسلم إلى هو كذي وأنا وهرت أدمؤ من نقطة ومسلم نقطة لكن أنت قال نقطة ورب جديد ومسلم نقطة حضر إبراهيم بعد علي ده أنا أوفى عنه وأبترسي نصب أوفى عنه إلى يروح حيروح كتير مرة معك الحجة قال تعالى قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا الى ابراهيم واسماعيل ان طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود، واذ قال ابراهيم رب اجعل هذا بلدا امنا وارزق اهله من الثمرات من امن منهم بالله واليوم الاخر، قال ومن كفر فامتعه قليلا ثم اضره الى عذاب النار وبئس المصير. neb ibrahim waid qaala ibrahimu rabi ijcal haadaa balada aaminan baledkaan mako ilaah waxaa ka dhig taha mid aamin ah oon weligiis baledy iyo dagaal midna ka dhicen warsuq ahlo min athamaraati man aamana minhum biاllaahi walywm اlaakhir cuntana <aunque> waxaa siisaa wixii adiga rabbiga iyo qiyaamaha rumeeya oo muslimiin iyo muminiin noqda raashinkii wuu diida nebi ran waa u diida wuxuu yidhi mar <descriptor> hadday qaar noqdeen caruurtaydi gaalo ood ogtahay inay gaaloobayaan qaarkood oo mushrikiin noqonayaan ood iimaankii islaamkii u diiday ilaahay marka kuwaas waxaa uu dartaa qadi raashin baasin gaajaha u dhinteen ilaahay waa kadiidn waaa lagu yiri gaaladana raashinka wax baan ka siinaya qofka mumina muslima gaalka intaba intay noolyiiin waan cunto siinay laakiin xagga dambe oo aaaro aagganku suaqiyaamaan ku sugaya naartay horey ka aadaya meel loo ahaado oo jahanamo iyo cadaabka lagu guraya laakiin aduunka raashinkii waa la siinaya hadda maxaan ogaanay nasabka inuu shaqa ku xiran yahaycamal una ku xirnan abtirsiyo maxaan kalo ogaanay raashinka iyo cuntada gaal iyo muslim iyo muminba ilaahay inuu intaba adduunka itanolsiinayo laakiin gaalnimadii iyo mataqaanaa iyo shirkigii xaggaa logu gey naarur jahanaba lagu tuuray soomaalida soddon iyo saddex sano waxay isku baabi'inaysaa waxay cuntiyeen raashin oo hadatmaxay tahay xaaraan ah wuxuu rabaa mid kasta wax alla waxa soomaaliya cansuurta bangiga dhaxal la keeno inuu xoog ku qaato kursi inuu ku qaato reer hebelna inu ku qaato oo kursiga ku waardiyeyan ree heblkaas manaa wuxuu rabaa kursiga soma mn ku fadhiiso waardiyiisi askartua ma noqo qabiilkiisa danta lagaleeya maa tahay cansuurta somaalida laga ururiyo islaamaa ada iyobasa bardhada iyo kackaca anunigaadgada cansuurtiibaa waaaa banga dhee ina qaataan kan meesha fadhiya iyo qabiilkiisu waay isu laynaa sonsadesan aainkialaah ageebudigay إنه سيله أكثر معنا وكله قال يا إيه مسلم يا موم بوالا سينيا مد إله عبدي مد جذب راشين كوالا سينيا معنا بضمري لكن إيمانك قال كوالود جذي نصب كينا محل يري قال تعالى يا أيها الناس إن جعلنا إن ج... إن جعلناكم من ذكر وأنثى يا أيها الناس إن جعلناكم من ذكر وأنثى يا أيها الناس إن خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وكا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم إلهي اكس وحد كوسة ربا قفك إلهي كبقه إلهي كعب سل. ما أهندتك وحاوسة ربا كي إبراهيم طلايو farci ibraahimoo gaaloobay yaa dadka u fara badan maadama ibrahim dhalay maaha ilaahay agtiisa miisaanka saas maaha ilaahay agtiisa miisaanka yaallo waxaaweeye waxaad adiga shaqaysato ama aabbaha ibraahim ha noqdo ama aabbaha nuux ha noqdo ama aabaha nebi maxamed ha noqdo sala alla aleh waali wasalaam waxaa marka odaa miisaankan qabyaalada oo anaga reer hebal baa al dhahaa waxaan xaqu leenahay soomaaliya waxan rabno inaan ka samayno wax alla waxa soomaliya cansuurteeda inaan urursano qofkaan rabno inaan dilno inaan anagu marka sidaas aan ku fiicannahay haddana ku ammaannahay oo ahlu sarf ku nahay ayaa raba shantaba waa rabaaanta shanta loo kala qaybiyey jabuuti shanta belo somaalia waa isku mid waa isku hal qof waa isku dhaqan wax ay ku kala duwan yihiin malaha marka waxay rabaan nasabkii meeshii ilaahay dhigay oo in laysku garta ahaa cabdirashiid waa ina ayo waa ina cali cali nawaayo waa ina shii maxamed waka tii way ka bedeleen waxay ka dhigeen boos ayagu samaysteen oo ah in dembiyada inta dembi lagu galo haddana difaac laga dhigto dhufays la galo markii dembi la galo ayay qabiil ka dhigteen soomaalidii oo isugu kaalmeeya xumaanta iyo edab darada iyobaasa iyo balaayada waxaa la rabaa iimaankii nabi iraahim iimaankii nabi maxamed sa salla aleh waali wasalam in lagu daydo ayaa la rabaa kaasaa adduunya aakhara macna ka sameynaya kaasuna abtirsiiyo ma galo nebiga adeerkii sala aleh wsalam sala aleh waali wasalam nab madr nabi urahim aleh salaam aabihii gaal bu ahaa azar nabi nuux wiilkiisii gaal bu ahaa nebi maxamed adeerkiisi abuulahab gaal buu ahaa adeerkiis abiiaalib gaalnimu ku dhinta marka nebi maxamed baan adeer u ahay abuulahab baanahay waa inaan marka sidaa janna ku gala amaan ku ficnaa dad kaga fiicnaada ilaahi agtiisa halkaa ma taal waxaa taala abujahal waxaaleeyy abulahab gaalnimadiisii buu leeyahay naaru jahana buu leeyahay asagoo nebiga adeerkiisa abidaalib gaalnin uu leeyahay naaru jahanam uu leeyahay asagoo nebig adarkiisi nebi nuux aabiis azar waaaleeyaay nab r aabiis azar asagoo ibraahim wiilkiisi uu yahay oo nebi yahay baa asaguo gaal yahay naar buu leeyahy wiilkii nabi nuux oo diday aabi iyo xaaskiisii oo gaaloobay labaduba naar bay leeyihiin marka waxaa la yirahdo abtirsiyo yaan anugu iimaan ku qaadanaya oo aabahay oo iimaana nebilah oo iimaan ahaa oo nebi ah baan la mid noqonaya anoo gaala ilaahay waa diin marka waxaa ugu muhiimsan saddexdaan shay iimaanka iyo islaamnimada weyn kuwa marka iimaankii iyo islaamkii burburinaya oo hunguri iyo lacag u burburinaya oo soomaalida ama muslimka kala kuwa amnigii soomaaliya u burburinahaya inay lacag xaraana iyo hunguri xaaraana helaan uwa nasabkii soomaalida u isticmaalaya mashiin wax kasta lagu qaribo oo ahaa nasabka in lagu garto qofkan cabdirashiidis cabdirashiid waa ina hebel soomaaliya qabiilkaasuu ka yahay halkaasuu ku dhashay ciddiisu magaalada sii degaan waasaa intaa keliya weyn midii soomaalidu waa ka beddashay waxay keeneen barnaamij ayagu iskood u wataan oo ah inay ka dhintaan ciidamo efentari ah oo iyagu leeyihiin oo marka qofkay rabaanna ku dilaan qofkay rabaanna ku weeraraan qofkay rabaan ku xadan qofkay rabaan ku musumaasuqaan qofkay rabaan ku qafaashaan ayay ka dhigeen intaasoo dhanna maxay raadinayaan kuwa diinta burburinaya kuwa amniga burburinaya kuwa nasabka burburinaya kuwa dhaqaalaha burburinaya intaba ujeedkooda waa raashin iyo wax cunaan bay raadinayaan iimaankii ilaahay camal buu kaga dhigay shuruud nasabkiina iyo abtirsiin ilaahay camal buu kaga dhigay raashinkiina muslim iyo gaal ilahey waa siiyey midna looma diidin subaxii qofku intuu shaqaysto buu leeyahay xalaal iyo xaaraam kuu doonto baa laga xisaabinayaa haddii la rabo iimaanka su yahay in loo raaco cilmigii iimaanka iyo gaalnimada ku kala saarayay waa kitaabka qur-aanka waa haysataa waa sunadii nebiga waa haysataa soomaali kasto qabiilkaaga meeshii ilaahay dhigay waa in adiga laguu garto sida loo kale fiican yahana sida loo kala laandheerasaya loo kale fara badan yahay maaha sida loo kale cadcad yahay loo kale qurxa badan yahay sida ree xamar banaadigu soomaalida waa ka cadyihiin laf cayrta ku jirto la yiraahdo maxaanku rahdaa bambaashe

waa dadkaa dadka ugu qurxaha badan soomaaliya sida loo kala fara badan yahayna maaha sida loo kala cady o loo kala qurux badan yahayna oo loo kala timajilcsanya oo loo kala sandheer yahay sidadbasida duruqbahoo kale maamahamh halkaas maaha waa sida loo kala taqwo badan yahay sida ilaah looga kala boqo weeye nasabka sida loogu kala fiican yahy qofka kaa taqwo badan waa kaa nasab fiicany marka waxba laan dheero waktiyuu kaaga dhumin sida duruqbahansan dheero cad ahayo wakti kaaga dhumin soomalida waa ka qurux badnahay o waba wakti kaaga dhumin waxaa waqti gelisaa inaad ilaaha ka baqdo ilaaha caabudo nasabkii iyo iimaankii waa inta maxaa kuuso raashinkii dhaqaalaha ilaahay muxuu ka yiri qur-aanka aayadda ugu dheer ilaahay wuxuu kaga hadlahayaa dhaqaalaha wuxuu ka hadlahayaa deynta markaad qof wax ka deymatoo kala deymanaysaan ilaahay su uga hadlay dhegeyso hadday soomaalida ku dhaqanto halkaas aayado qur-aankaa tuugu xadal lama arkeen corubtion lama arkeen musuq maasuq lama arkeen ganacsadayaal raashin dhaca iyo daawad dhacda keenta secir bararna dad ku rida شدالك انت مالك كحيرة مركو ريك سكو سرير ما اركان كان رجال توه لا ما اركان قال تعالى <applause> يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوا وليكتب كاتب بينكم بالعدل وليكتب كاتب بينكم بالعدل ولا كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيا أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل فليمل هو فليمل الولي هو بالعد واستشهدوا شهدين من رجالكم فإن لم يكون رجلين فرجل ومرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا ياب الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجل ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا لا ترتبوا إلا أن تكون تجارة تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم wlaa yudara kaatib walaa shahiid wain tafcaluu fa inahu fusuuqo bikum wtaquu llah wayucalimukum ullah wallahu bikulli shayin caliim ilaahay muxuu ku yiri haddaad wax kala deymanaysaan deynta qora wixii markii la qoro lama ilaawayo murana ma gelayso yaa qorayo qofkii yaqaana far qoraalka mana diidi karaa ilaahay raaciy waxaa la qoray yaa yeerinaya kan deynta lagu leeyahay baa yeerinaya anaa deyn kaa qaatay waa inaan deyntii kuu yeeriyaa qof qoraal yaqaanana kaba soo qaad af chineis baa lagu qoraya qof chiniisa wax noo kala qoray luuqad kalean ku hadlaynaa annagana ka soo qaad engilish baan ku hadlaya asaa chineis baa noo kala qoraya asagaas waa inu noo qoraa chiniiskaas oo muslinka laakiin anaa yeerinay inaan ka qaatay qofkaas hebel hebel saacaddaas meeshaas wakhtigaas lacagta intaas leeg raashinka intaa lacagtiisu yahay waka haddana markhaatiyadii haddii laba markhaatiya la waayo hal dumar ah waxaa ka horaysa qofkii aan arrintaas awood u lahayn ama waa ilmo saqiira ama waa waalan yahay ama waa qof iska xanuunsano ma hadli karo qofka ugu dhow oo isaga wakiilka ka ah ayaa yeerinay hadii laba nin la waayo oo markhaatiya hal nin iyo laba dumara ayaa meeshi la keenay adiga ayadaas waxay sheegayso hadii soomaalidu ay ku dhaqanto ilaa bankiga dhexe ilaa bangiyada ilaa ganacsaada qof kastoo soomaali a u ayadda u hogaansamo waxaa ka taagan musuqmaasuq iyo tuugo dalkii oo dhan iyo diintii iyo dadkii iyo wi dhan lagu rogaayo oo qof walba wax xaaraanah oo cuno raadinayo dalka dhan soomaaliya waxaa loo gadinayaa waa wax an cuno oo xaaraana see ku helaa keligee soomaalida kalena u qadaa waa inta ilaahayna muxuu ka yiri dhaqaalihii wa kaas markii dayn lakala qaato waka gaalana maxaa tiri ribo iyo tuugo iyo dhac iyo ciraaqoo shidaalkeeda la xoogo dadkeeda la baabiyo liibia loo tago shidaalkooda lasoo qaato dadkana la dilo suuria loo tago idaal lagasoodad ay soo marsiiso shirkad ingiriis ayaaqodeysashidaala gaasa oo falastina ayadoo yuhuddmadax ka tahay oo yuhd lagala xisaabtamaywaba lwedi waay soo marsiinsa bada mediterranank hindia qaarbay siinsa yurubk qaarbaysinida tagabtaa gaalana halkaas ka baxda somaalio musliaaydoo ayadila soo dejiiy oo aarumaysayku sheegaa oo laga yaabo intooda badan ataan afisan yiiin asagoo ayadii xafisan buusa ku dhaqmayn oo tuuga ugu daran u yahay markaayada maay noqonsa manheedwaayaqaawa afisanaaintay sheegaysana kuli hal abb ku dhama maleaaaamaaliyabaag ilauladoodotayaqaanla macnahaygana wuu yaqaanay wuuna i xafiidsanaa hal xabbo oo aayadan u kaga dhaqmano male kulli wuu diidi jiray naaru jahanno u dareer soo maha waxaad ka yeesha marka waxba cid ka ka siin ilaahay dhaqaalihiina saasuu ka yiri waxaa loo baahan yahay dalkii soomaaliya waa laba qayb